assalaamu calaykum ku soo dhawaada drus media subscribe dhahdii aadan hore u dhihin haweeneyda guursatay rag hore yaa ku guursanaya jannada ugu horeyn gabadha muslimadda ah ee ilaahay ku arsaaqay inay gasho jannada raxmaanka subxaanahu wa tacaala waxay ahaanaysaa xaaladahan mid ka mid ah gabar yar oo dhimatay iyadoo bikra ah oo aan guur hore soo marin inta adduunka joogtay gabadhaas ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u guurinayaa nin wanaagsan oo ahlu janno ah gabar nin guursatay oo ninkeedii naarta galay taasina waxay la mid noqonaysaa sida gabadhii bikrada ahayd oo kale gabar hal nin keliya guursatay oo labadoodiiba jannada raxmaanka ay galeen taasi ninkeeda ayay nolol raaxo leh la wadaagaysaa wuxuuna allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay kuwa xaqa rumeeyey ee carruurtooduna iimaanka raacday waxaan helayshiin doonnaa carruurtooda darajo iyo naxariis camalkooduna waxba kama nusqaaminayno ruux walbaana wuxuu kasbaday ayuu u xirnaan suuradda waduur aayadda 21aad gabar ninkooda hore dhintay ama ay kala tageen kadibna guursatay nin kale gabadhaasi waxay kala dooranaysaa raggaas dhowrka ah kan ugu akhlaaqda fiican ilaahayna wuxuu u guurinayaa kan ugu akhlaaqda fiican subxaanahu wa tacaala subscribe dhaha kanaalka durus media sina gaarsiiya walaalaha muslimiinta wasalaamu calaykum